madaxiisaanka iyo xuraanka heego aasaasaha mawduuci lafti nagaa kii ballan qaaday inuu ka qixi doono waddanka haddii wambarka looga taliyo waddanka wadani yimaado. Ninkii ku suntanaa barnaamijyada xabashiyeynta oo ay isku seegeen qoorweynta heego markii uu reer itoobiya awood kula damcay inuu ku soo daro beesha habar yoonis oo iminkaba faraheeda khaatiyan laga taagan yahay, beeshaas oo uu magaceeda ku sheegay habarnoosa, wuxuuna iska diiday inuu mawduucan u beddelo beel kale oo xilligaa laysla ogolaa. Taasina waxay sababtay in laga jaro naasnuujintii sanduuqa uu qariir muwaadinkan heegaysan iyo salaantii joogtada ahayd. Qofka aynu ka hadlaynaa waa kii mar buu hoodli xafiiska uga furay farmaajo, marna dallada midnimo doon ee dhallinyarada waqooyi ka sameeyey xamar barigii dambena hooley xamarka soo gelbiyey ee keenay Hargeysa, bilaabayna buuri sayridda heegaaniga. Qalaalifyaanka Xaaji Saalax uga tuunbaraacay meelo kala duwan, dilaal iyo manlaalka Cali Siciid Sakariye Nuur Saajin oo tareenka isbeddel doonka soo daba cararay xilli loo jihaystay dhanka suqaarka, saan rogashadiisuna ay saameyn weyn ku abuurtay xaaladda bulsho mucaarad iyo muxaafid isagoon weli buuxin shuruudaha siyaasadda. Haddii arrintiisu halkaa marayso balqiyaas, haddii uu ahaan lahaa siyaasi wixii dhici lahaa. Laysma xaqiree Sakariye waa taalanti geesku tagaba looga faa'iidi karo dhanka kordhinta bulshada, argagaxgelinta cidda layska soo horjeedo. Marka Cali Duulduul oo ah waaye arag iyo abwaan soolimada, waa dhanka kalena ah yuutuuber iska leh jananka weyn ee Cirjiidho Media, ayaa sheegay inuu Saajin ahaa markiisa horeba basaas Wadani u soo diray kulmiye oo uu itaamar u fadhiyey dhankaasi iyo walaweynta. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa isaguna ka hadlay sawirka uu la galay Saajin ciro inaanay ka niyad jabin Wadaniyiintu, micnaheeduna aanu ahayn haddii uu Saajin sawir la galo. Musharaxa xisbiga isbeddel doonka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi taa micnaheedu aanay ahayn inuu Saajin yahay Wadani. Dhiirana daacad ugu shaqeeya dhan kasta oo uu ka soo jeesto Wadani muuga faa'iidaysan doonaa khayraadka aqliyeed ee hafsiyaasigan Cali Siciid inuu si toosa u qaabilo. Dhanka kale waxa uu sheegay ina Nuur Saajin in dad badan oo heegii isaga soo daba socdaan oo ku dhowaad 20 qof uu la soo goostay, taasina ay faa'iido u tahay dhanka ay u jihaysan yihiin, isagoo markan arkay suqaarku inaanu ka xigin dhanka Allaay baday ee uu ka xigo dhanka go'da. Intan baynu iskaga soo gabagabaynaynaa ka hadalka barnaamijka Sakariye Nuur Saajin iyo Heego kala huleelay iyo Wadani oo welidi ku jira. Anigu waxaan ahay wareer gooye, halkaa daawanaysa waa Duriya Filimis. Inta aynu muuqaalkan muuqaalna mida isku iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba haydin wacnaadaan aridibiyah. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee waa madal xoroo furan la jaanqaad Duriya Filimis.